فرحد ويني مانت إيه تاي إن أن مارتي عنك هذا صبر باريس أو قانجر أو شغب الله إن أصو شغينا أركت وحواي فرحد دتك كل كدوانا لا ذا هاي مركا إن أرنتان أصل كذي وحكوب اللعبتي مركي أنا هودن لسه ورجني شروطها أن أديار جروبين إن هي أدن سوماليا وودن ككلية هي أد عالمي كأكيو أنا أوديت كسمين كورميرا هي هذا الدون كود عالم كون لغو سمايا ودمت دريس كودن وين مرن ودمت دريس كلفته دقارنا ويدعين قارنا ويباسين قار كيد عيد يورد مديوان كشكران ودمت كلي كتيرسين مركز سوماليا ولي أرنتاس وودي منتها وودن كلية الدون ك أرنتاس ودي منتها هنجر كانوا حكمي هي شروطها أو إكي أوبانتها إن ودن كا أوديت كسمايسو أو أوديت أريا أيونوي هي مركز إن مركز أنا أقولني أرنتها أيان waxaan isku dayney inaan budgetka dawladda dhaxmarsiino oo aan maartay in dawladdu ay sameeyso hanger taas markii ciriir nagu noqotay waxaan u tagnay ganacsada Soomaaliyeed u jeesanay 21 ayaan Haaji Ismaaciil la fariisanay fikirkan u bandhignay Haaji Ismaaciil wuu naga hoos qaaday inkastoo airline business iyo aviation business iyo oo san markaas ku jirin haddana si fiican u noo fahmay markaa oo sharaxnay kadibna meeshaas ayay horta in hangerkan la sameeyo la maal geliyo halkaas ay ka soo bilaabatay Haaji Ismaaciil Gooni oo COO ga Aerosom ah mahad ballaaran ayaan u jeedinayna baahda aviation kana abaal ballaaran ayay u hayaan waxaan rabaa inaan xuso nin aan saaxiibannahay UN ku shaqeeyay oo directorka compliance ah Ferdinand Zanzu oo hawada Soomaaliyeena ka soo shaqeynayay 1994 ilaa iyo 2000 qadaadicdi air traffic controller hawada Soomaaliya ka shaqeyna aha hay'adda ka la shaqeynay oo input badan arintan ku laha Zanzu thank you very much magacan Aerosomna Zanzu Ferdinand Zanzu ayaa bixiyay marka aan abaalkeeda ayuu asagana leeyahay input badan oo hay'adda dawladda sareed ee Soomaaliyeed iyo kobaca ku yimid ayuu ku leeyahay marka mar labaad aad u mahadsantahay Zanzu iyo baahda unsas inta gidib waxaan rabaa hal shay inaan Soomaali ka shaafiyo dayuuradahan loo jooga oo Soomaali ka diiwaan gashan waa lixdaba horta waa cusubiin hal xabo aan cusbeyn kuma jirto adduunkana way ka dhacdaa in dayuuradu waa mashiin Air France oo hawada maraysa ay cilad u galeysa emergency landing ay sameeyneysa hadda Mareykanka gasho website waxaan ka tirsanahay oo adduunka shilalka ka dhaca live u tabiye ayaan ka mid ahay waddanka ugu shilalka badan adduunka oo diyaaradaha waa Mareykan maalin kasta haddii inta idinla fadhiyey helicopter aa khatar gashay guriga ku dhacday marka in Soomaaliya ay iska saarto maskaxdooda waxa ka buuxa diyaaradaha Soomaaliya way xun yihiin diyaaradaha Soomaaliya ma xumo waa kuwa ugu fiican waa kuwa adduunka ugu casrisan Soomaaliya ka duula waa diyaaradaha kale noo soo duula waddan ee signatory oo hay'adda caalamiga adduunka ka tirsan sida aan nagu tirsanaa uga tirsan oo intaas ku aaminay ayaa soo duusha at same time shaqaalaha amniga badqabka ee dawladda rayidka Soomaaliyeed airlines operators ka og oo warkaa gudoomiye Xasan Xaashi iyo teamka gudiga dayuuradaha oo aan wada shaqeynay ayaa og random ram check ayaa lagu sameeyaa dayuurada markii passenger-ka dejiso shaqaalaha hay'adda u yimaada check ay ku sameeyaan dayuuradii aan u qalmina horanka tarxiilna marka dayuurad aan shacabka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed u qalmin oo message joogta ma jirto dacdayar wasiirad Firdaws ayaa markaati igahayd dayuurad Fokker 70 oo 20 iyo xogaa yar sano jirta oo ay maartay shirkad Soomaaliyeed leedahay nin ganacsato Soomaaliyeed soo gatay oo cusub oo si jag markaas ka soo baxday ayaa inta ka raacnay anagoo safar shaqo ugu socona magaalada Nairobi hadda kor waxa uu sheegay airlineska iyo shirar badan hadda kor ka sheegay 80 kursi la dayuuradu Nairobi aan ka degan markaan dhax si mareeynay oo dayuuradu altitude ay rabtay ay gaartay wasiiradeeda waa gariireysa qabow kali Nairobi ka degan ani xataa waa gariire Nairobi markaa ka deganay oo la soo degay oo barafka dayuurada dadka xataa korkiisa baraf aan ka dareemayso nin Soomaaliya garabkayga socda wuxuu leeyahay bal ahayd ku dhacday wallahi dhidid kulayl inagu dileen oo kulay ma aha dayuurada inay kulasha laakiin madaxiisa waxa ku jira Soomaaliya wuxuuna ka shaqeeyaa Soomaaliya wuxuun kama shaqeeyaan
waxa adduunka noogu fiican haysana wadankeena proud aan ku nahay marka wax xun oo wadankan ka shaqeeya ma jiraan dayuuradan caalamka dilay ku dhicin ma jirto ninka Soomaaliga British Airways hadii ay cilad gasho oo technical fault ku dhacay liira oo la joojiyo oo passenger-ku 5 saacadood ay ku jiraan London Heathrow complain ma jiro Soomaaliya marka hal saac oo delay ku dhaco Facebook lagu jiraa saasa loo wareejinaa markaas lagu leeyahay adduunka dhibaatooyin ugu dhacday marka waxaan rabnaa inaan shacabkii la tacaalno aan dhahno maskaxdiina bedela wadankina wadan ka fiican ma jiro diyuuradina diyuurad ka fiican ma jiro ganacsatadina airlines kuwa ka fiican ma jiraan marka ganacsatadeena waxaan leenahay mahad ballaaranahay idinka gaarto Somali Airlines ay idinka fadhna hangar fiican waa noo sameeyseen in amkaaniyadkiisa u dhan yihiin diyuuradaheena oo dawladdi oo deriska aan ahayn iyo kuwa kale waan ka xoroonay diyuurada Soomaaliya ka diiwaan gashan qaar South Africa ee hangarkan oo kale ku leeyeen because shuruud waxa ah ina la timaado hangar diyuurad asalkeed bi inay duusho waxa number 1 u ah ina horta meesha ku dayactir lahayd a keento oo ah heshiis kula jirto oo ay saraakiisha hay'adda dawladda soo tagaan ay soo hubiyaan yiraadaan sax wixii loo baahnaa uu leeyahay standardkii shuruucda Soomaaliya uu waafaqsan yahay marka hangarada caalamka oo aan soo booqan jirnay era soma maanta laga bilaabo soo booqanayna diyuuradeena waa xoroobeen wadankii waa xoroobay mahad ballaaran ka gaarto ganacsatada Soomaaliyeed hangarkii waa noo sameeyseen hadda waxa idii ka fadhina garoonkii waa nagu ciriiri garoon caalami ah sida in xildhibaan Sabir uu sheegay waxa idii ka fadhina shirkadii Somali Airlines magaceeda kaliya ayaa adduunka dhan oo wada goosan lahaa qof Soomaali wax ku faan jacal ma jiraan dhammaan magacaasa loo goosan lahaa tikidhada dadka Ethiopian Airlines soo kansalay Soomaali Airlines ku duul lahayn hadda shirkada kale ku duulaan marka waxaan rabnaa in aa eriyooyinkaas kale aan maartay noo horkacdaan iskuulada aviationka aan la dhistaan hadduu la yiraa MOU aan wax la soo saxeynay jaamacadda Muqdisho waxaan rabnaa cilmiga aviationka inuu Soomaaliya ku bato hay'adda mar walba waxa u yimaada arday Istanbul aviation management ka soo bartay ayagoo aviation background aan lahayn aviation management waa general markay noo yimaadaan oo waxaan qabanaa u sharaxna waxay yiraahdeen waxa soo baranay cid tala fiicanna siisan lahayn marka taladii fiicneyd Soomaaliyan ku hayna dhalinyarada Soomaaliyeed oo gabar iyo wiil aan u hayna institutionada Soomaaliya ayaan rabnaa inaan dhexgalno cilmiga aviationka ku ballaarino ganacsada Soomaaliyeedna oo private kana waxaan leenahay maad ballaarinay idinka gaarto contributionkiina aviationka idinka dhisateen idinka idin shaqeyn doona insha Allah Soomaaliya mar dhow waxay gaaraysaa guusha aan higsanayna salaamu alaykum.